مدحوينها سومالي لان موسيبيه عبدي رئيس الوسارة ودن كيتوبية أبي أحمد أي قاضي طلابة كالي أو دبلوماسية ديد تاسيو أي مركلة أنفرير كوغيلين أيان سياسيين تاه مقالة مقدشو كارهمية يعادوغ سومالي لان لبده قامية أيان إلى وريديد وحا أي شيغيان إلى السفر وقوضك اعتميان ودن كإمارات كعربطة وآي كهلين عسومات رسمية وحنا أي هالكاسي كوصمين دونان حلوفة دبلوماسية ديد أو دفاع ده دانها صدح دان ودن sida oo kale imaaraadka carabta ah ayaa si weyn uga qayb qaadanaya aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu ku jiraa wadamada sida rasmiga ah ugu dhawaaqi doona toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya ee dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland heshiiska dhexmaray garab taagan warbixintaynan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa qaaday talaabo kale oo diblomaasiyadeed taasii oo lama filaan iyo fajac ku noqon doonta siyaasiyinta Soomaaliya ee waqtigan haadirka ku hawlan ishoortaagida heshiiska labada dhinac dhexmaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu safar ugu kicitimo isaga oo uu helinayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed waddanka Imaaraadka Carabta halkaasi ayaana labada dhinac ay ku sameyn doonaan isbaahaysi saddexdan wadan ka kooban oo ay ku difaacaan danaha ay leeyihiin saddexdan dal sida oo kalena imaaraadka carabta ayaa heshiisyo Soomaaliland ula galay taariikhiga kuwaasi oo midhadhalkoodii waqtigan uu muuqdo dawladda Itoobiyaana waxa uu hadda ku taageersan yahay heshiiska dhexmaray Soomaaliland ee aqoonsiga ay ku helayso Soomaaliland sida oo kale Itoobiyaana lagaga kireynayo fariisin ciidan oo badda ku yaala tan iyo markii uu heshiiskan soo baxay bishii koobaad koowdeedii 2024 ayaa dawladda Soomaaliya waxa ay u xusul duubaysaa sidii ay heshiiska u joojin lahayd hase yeeshee wajiga gabax siyaasadeed ayay kala kulantay waqtigan haadirka ana waxa ay ku baaqayaan madaxda iyo masuuliyiinta magaalada Muqdisho ka arimiya inay shacabku isu soo baxaan oo mudaharaad iyo la sameeyo waana awoodda kaliya ee ay waqtigan haystaan taasina waa mid hubaal ah inaanay waxba ka bedeli karin heshiiska dhexmaray dawladda Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya safar kan taariikhiga ah ee ay maadaama heshiis taariikhi ah ay wada galeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ugu kicitimayaan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ila wareediyo xuquuqaal u xaqiijiyeen ujeedkiisu inuu yahay sidii ay saddexda waddan isaga kaashan lahaayeen danahooda diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed ee ay ka leeyihiin geeska iyo caalamka kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah si rasmi ah u wada jaan qaadaya Imaaraadka Carabtana waxa uu koob ka yahay wadamada Jamhuuriyadda Soomaaliland aqoonsan doona waxaana la kala noqonayaa bilaha iyo maalmaha fooda inagu soo haya nin meel aanu ka talin doonayo inuu ka arimiyo iyo sida oo kale hoggaamiye dalkiisa horumar u horseedaya iyo aqoonsi waara taasi oo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay mahadin doonaan heshiisyada dawladda Soomaaliland waqtigan xaadirka ay la gelayso dawladda Itoobiya iyo sida oo kale heshiisyadii hore ee ay la gashay Imaaraadka Carabta oo waqtigan xaadirka ah midhadhalkooda uu muuqdo xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa sii saadaalinaya inay anfariir kale ku noqon doonto tallaabadan diblomaasiyadeed ee ay qaadayaan madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dawladda Soomaaliya taasi oo waqtigan xaadirka ah la jahwareersheen heshiiska taariikhiga ah ee dhexmaray labada dhinac bishii koobaad koowdeedii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa halku dhagiisu ahaa hoggaamiye dadkiisa iyo dalkiisa daacadnimo ugu danaynaya kaasi oo huraya naftiisa iyo wax kasta oo uu arko in shacabkiisa iyo waddankiisa horumar ku gaari karo hase yeeshee waxa si joogto ah uga xumaata tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda ee ay jamhuuriyadda Soomaaliland qaato waddanka Soomaaliya iyo madaxda ka arrimisa magaalada Muqdisho oo keliya kuwaasi oo aan waxba ka bedeli karin sidii horeba u dhacday is-afgaradyada iyo sida oo kale tallaabooyinka horumar kale ee ay Soomaaliland qaado hase yeeshee ilaa iyo hadda waxa ay ku hawlan yihiin mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya sidii heshiiskaasi ay isku hortaagi lahaayeen inkasta oo ay ku guuldareysteen wajiga gabax siyaasadeedna kala kulmeen caalamka iyo dhaqdhaqaaqyadii ay sameeyeen ugu dambeeyay talaabada tan ay Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi wada qaadi doonaan ayaana ku noqon doonta anfariir kale oo la yaab leh